Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In qaybtan waxaan rabnaa inaan xalino trigonometric function kan oo ah sin 4x ayaan rabnaa inaan xalino. Waan xalin karnaa sin 4x haddii aan isticmaalno the knowledge of double angleska iyo sum and difference for trigonometric functioniska waan soo saaran karnaa qiimaha sin 4x waxa uu la mid yahay. Marka hore waxaan u qoreynaa sin 4x kan wax u qaab eeg sida double angle-ka oo kale ayaan u qoreynaa kadibna waan sii furfuri doonaa. Waxaan leenahay laba tibix oo marka la isku dhufto ina siinayso 4x maxay tahay? Ayadaa la keenaa. Waxaan leenahay sin-ka marka la inoo soo qaad labada tibix waxaan u qaadanaynaa 2 times 2x. Maxaa 2 times 2x? Waxaa soo baxayso 4x aa soo baxayso. Waxaan u qaadanaynaa 2 oo ku dhacsan 2x ayaa u qaadanaynaa. Haddii aan hadda fiirino sin waa 2 oo haddana ku dhacsan 2x waaye. Waxay inoo matalaysaa waxaan u ekaysiinay sin 4x waxaan u qornay qaab ahaan sin of double angle ayaan u qornay. Sin oo double angle ahna qaabka ayaa loo qori jiray. Waa sin-ka double-ka waxaa u taagan 2-da angle-kana waxaa u taagan hadda anaga booskiisa 2x-kaasa inoo taagan. Sin oo double angle ahna waxaa lagu heli jiray laba sharci sin-ka angle-ka koska angle-ka ayaa lagu heli jiray. Deen marka intaan aan furfuraynaa waxaan dhahaynaa equal inoo soo qaad sin oo double angle waxaa lagu furfuri jiray laba sharci sin-ka angle-ka angle-ka waxaa inoogu taagan 2x haddana koska angle-ka angle-ka waxaa inoogu taagan 2x ayaa inoogu taagan. Halka marka aan joogno sin oo 2x na waan furfuri karnaa cos oo 2x ahna waan furfuri karnaa. Sin oo 2x waxaan u furfuraynaa sin of double angle. Cos of 2x na waxaan u furfuraynaa cos of double angle oo kale ayaan u furfuraynaa. Equal inoo soo qaad. Labadan coefficient-iga ah sidee u soo qaado. Open bracket. Sin of 2x ama sin oo double angle ah waxaa lagu heli jiray laba sharci sin-ka angle-ka oo u taagan hadda x haddana cos-ka angle-ka oo u taagan x u taagan close bracket. Cos oo double angle ah waxaa lagu heli karaa saddex qaado. Mar waxaa lagu helaa taa marka lagu siiyo sin-ka iyo cos-ka. Mar waxaa soo heli kartaa marka lagu siiyo sin-ka kaliya. Mar waxaa soo heli kartaa marka lagu siiyo cos-ka kaliya lagu siiyo. Anaga hadda waxaan soo qaadanaynaa midda uu ku jiro sin-ka kaliya ayaan soo qaadanaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa midan ayaan soo qaadanaynaa taasoo ah 1 minus 2 sin square angle-ka. Qaacidada ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan sameynaynaa hadda labada bracket ayaan isku dhufanaynaa. 2-dan sideed u soo deji. Igual leh 2-dan soo qaado. Intaan oo iswada taa diwaan lagu dhufto intaan u baa soo baxayso 2 sin x cos x sideed u soo baxay. Minus kan soo qaado intaan oo iswada haddana intaa ku garaac 2-daan hadday 2-daan ku dhacdo waa 4 sin x kan haddii sin square kan uu ku dhaco waa sin cubed x cos x kana aada u soo qaado then equal leh bracketka hadda horgeliyisa waxa ah waa 2-2-da toos ugu garaac 2 haddii 2 lagu dhufto waa 4 sin x cos x minus ka soo qaado 2 times 4 waa 8 sin cubed x cos x ayda u soo qaadata. The last answer marka wuxuu noqonayaa haddii inta sin 4x la furfuro trigonometric function of x haddii loo qoro inta ayay noqonaysaa.